Assalamu alaikum, magacaygu waa Ibrahim. Maanta waxaan ku tusayaa habka ugu fudud aad uga dirsan karto lacag Appka Transfer Galaxy. Ugu horeyn, fur Appka Transfer Galaxy. Luqadda aad rabtid inaad ku isticmaashid dooro. Af Soomaali ayaa dooranaya. Kadibna dooro waddanka aad joogto. Page-kan waxaad ka arki kartaa haddii aad tahay macmiil cusub inaad ka samaysan karto konto. Haddii aad rabtid inaad isku daydidna ama aad ogaato qiimaha iyo sarifka intuu marayana, waad riixi kartaa isku day. Haddii aad ka tahayna macmiil oo horey akoon aad u lahayd, ku dhufo halkan hoose ee ku qoran tahay horey ma u lahayd konto. Waxaan ku galayaa bisha nambarkayga maadaama aan joogo Sweden. Waxaan saxiixayaa mobile bank ID-gayga. Waxaan ku keenayaa page-kan ugu horeeyo aad ka arki karto lacagihii horey aad u dirtay iyo dadkii aad u dirtay. Halkan kore ee ku qoran tahay tallaabo ayaa lagaaga baahan yahay waa macluumaad ee shirkadda iga soo codsatay. Hadda ma diray gadaal ayaan ka diri doonaa. Waxaan sameynayaa marka qof cusub ayaa raba inaan u diro lacagta. Waxaan dooranayaa marka halkan ee leedahay dir. Kadib waxaan dooranayaa waddanka aan u dirayo. Halkan wuxuu tusayaa sarifka ama qiimaha maanta intuu yahay $100. Haddii aan rabo inaan bedelo cadadda lacagta aan dirayo, halkan ayaan ka bedeli karaa oo intii aad doono ayaan ku qori karaa. Mar walbana uu ku tusayaa inta sarifka uu yahay. Waxaan isku dayaa inaan diro $3. Halkan hoose wuxuu tusayaa isu geyn qiimaha intuu yahay ama intii laga goynayo. Kadibna waxaan leeyahay ku xiga. Halkan waa dadkii hore ii diiwaangashnaa aan lacagaha u diri jiray. Haddii aan rabo qof cusub inaan u diro, waxaan ku dhufanayaa ku dar qof cusub. Qofkan cusub inoo sheeg waxaad aad isku tihiin kan aan u dirayo waa saaxiib. Ku xiga ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay buuxi macluumaadka qofka aad u diraysid. Halkan ugu hooseeso waa waddanka dhalashada uu ka heysto qofka. Waa Soomaali, kadibna ku xiga. Miyaad hubtaa nambarka iyo magacaba intaba inay sax yihiin? Haa, waa sax. Sidee ku gaarsiinaa marka lacagta? Lacag qaadasho ama adeega mobilka. Waa haddii uu leeyahay qofka adeegyada kala ah hormuud EFC, Sobey, SAD oo ka shaqeeya Somaliland iyo Golista. Hormuud ayuu leeyahay, nambarka waa hormuud. Halkan waxaad ka arki kartaa macluumaadkii iyo lacagtii cadadeeda intay aad soo dooratay, qofkii aad u diraysay, adeegii aad dooratay, isku geyn ama lacagta sarifkeeda intuu ahaa. Kadibna waxaan leeyahay sii wad. Halkan wuxuu leeyahay dooro ujeedada ugu weyn ee dirashada. Waxaan u dirayaa reerka, guriga, kirada iyo raashinka. Halkan wuxuu keenayaa laba siyaabood aad lacagta ku bixin karo. Ama inaan ku bixiyo credit card oo kaarkayga bankiga ku isticmaalo. Haddii aan rabana Trustly ayaan ku bixin karaa oo ah direct withdrawing ama toos inaad uga dirtid kontadaada bankiga. Waxaan ku bixinayaa kaar, kadibna waxaan leeyahay ku xiga. Halkan wuxuu leeyahay buuxi macluumaadka kaarka. Complete payment ama dhammaystir lacag bixinta. Halkan wuxuu ii dirayaa inaan saxiixo mobile bank ID-gayga. Lacagtu hawadii ku soo jirtaa oo lacagteedii hadda waan diray. Waa intaas oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.